waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo runtii kaga hadlayno laba qodob oo ah amniga iyo xildhibaanadii runtii la xirxiray. Kulli waxaan bulshada iyo dadweynaha reer Buurama anugu baaqayaa oon leeyahay nabadgelyada iyo amniga ha la ilaaliyo. Waxa weeye mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay, haddaan nahay ciidanka amniga, haddaan xildhibaanada nahay, haddaan nahay shacabka, haddaan nahay waalidiinta, intuba waxay mas-uulan ka wada nahay amniga maxaa la yidhaahdaa degmada. Kullukum mas-uulun maxaa la yidhaahdaa can raciyatihi, mid kastaaba hadduu aabbaha qoyska jooga yahay iyo haddii mas-uuliyiinta xilka haysa uu yahayba mas-uul baanu ka nahay amniga. Amniga inaan ilaalino runtii waxa weeye waa qodob aad markaasi muhiima aan ku daba jirnaa. Waanu ka wada hadalay maamulka degmada, maamulka gobolka, ilaa iyo xukuumadda dhexe oo heer wasiira waanu ka wada hadalay. Hawshooduna meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan leenahay shacabka iyo dadweynaha reer Buurama, alla istajiyo. Runtii waxa jirta markay hawli dhacdo in siyaabo qaldan looga faa'iidaysto oo brobagando iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabo kale la dhex raaciyo oo maxaa la yidhaahdaa mushkiladaha la sii baahiyo. Marka waxaanu leenahay hawl walba inta ay leegtahay ku koobnaato, amnigana ha la ilaaliyo, brobagandadana ha la iska daayo. Waxaa nagu kallifay maanta inaanu hadalno waxa weeyaan golihii deegaanka ee degmada Buurama xildhibaanadiisii daanahay oo maanta run ahaantii wax yaroo dhaqan ay ka maqan yihiin. Waxaa jirta xildhibaano la xidhay oo ciidamada ammaanku xidheen. Xildhibaanadu waa run xeer lambar 23 iyo xeerka Jamhuuriyadda Soomaaliland-ba waxay leeyihiin xasaanad. Balse haatee xildhibaanku xasaanadiisa haddii lagu xadgudbay oo dee la xidhay ciidamada ammaanku qaabkay u xidheen dowladdu ammaanka, waxaa ka mas-uula laanta amniga ka mas-uula ciidamada ammaanka ka mas-uula. Maadaama ciidamada ammaanka ka mas-uul yihiin sida ay u xidheen lama yidhaahdee siday ku dhacday, lama yidhaahdee sidee unbaa loo xaliyaa, unbaa meesha taalla, sidii loo xallin lahaa ee xalkaa loo gaari lahaana waanu ka wada hadlay dowladda dhexe. Arrintaasina si positive u socotaa, wanaagsan. Haddaanu xildhibaanadii nahay, waxaan ugu baaqaynaa shacabka degmada Buurama iyo ka gobolka Awdalba meel fiican bay waxay noo marayaan oo Ilaahay mahadi barwaaqaynu ku jiraa, iyaynan raadinin wax intaa ka baxsan. Inta wanaagga khalisaay, inta waxa xun wada gacanta ha qabato. Kulliiba gobolkan wuxuu taariikh kuleeyahay, unu xadaarad ku leenahay. Gobolkii xadaaraddaynu nahay, gobolkii wanaaggaynu nahay, inaynu wanaagga xaggiisa u jeesanno. Wixii aanu dhisaynay wanaag ahaa ee 23 sano soo dhifaynay, inay qaar si yaroo system ay nagaga burburiyaan, taas waxaan leenahay waxaan aqbali kara maaha. Xildhibaanaduna dhalinyarta waxaan leeyahay degmada Buurama, magaalada Buurama inta ku dhowba adeero, inta maxaan ku dhaaday qalalaasaha wada aanu caaqicilinaynaa. Wax xildhibaano habeen kasta waxaa la yidhahdaa xildhibaanaa lasoo xidhayay, xildhibaanadiiba iyo dowladdii lasoo garaaco, dad badan oo dana kale isu garaacaan ma jirta. Dowladdii iyo xildhibaanadu waa si dhin kale u wada jeedaan. Xildhibaan lasoo xidhaya inaba jooda la daba ridayay, kuwii maxaan ku dhaa la xidhaan sistamka ku xidhmeen annagaanu ka daba tegayna. Cid dambe oo maxaan ku dhahay xildhibaano taarga laga dhiganayana barobagaadka laga joojiyo suuqa iyo magaalada, dadka danaha gaarka halina inay uga faa'iidaysan. Maxaan ku dhahaa xildhibaanada golaha deegaanka inay mushkiladoodii ay dhex keenaan mushkiladaha maxaan ku dhahay bulshada reer Buurama dhammaan waa inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo ilaalinteeda iyo xasiloolinteeda. Iyada ayaa markay ku jirtaa danta iyo nabadgelyada degmadu. Mar labaad waxaan leeyahay macnaan xildhibaanadii hawsha ku dhacday ama dhibaatada ku dhacday hawshoodii waanu galnay ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa 3 maalmood inta aynu hawshu jirtayba waxaanu ku jirnaa sidii xildhibaanada xasaanadooda loogu soo celin lahaa. Hawshaana waan iska aragnay hadday noqoto heer wasiiro, hadday noqoto heer gobol iyo heer degmaba, waxaanan ka wada shaqaynaynaa dhammaantay oo aan isu waafaqsannahay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada, xildhibaanadana si ugu dhaqsaha badan leh xasaanadoodii loogu soo celin lahaa. Mar labaad waxaan bulshada reer Buurama ugu baaqayaa dhammaan inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan, inay salaadiintu nabadgelyada ka shaqeyso, inay ciidanka qaranka
يدمان لامها أمن ويكود الشقيان نبت قليه ده مقاله ده عن وضع إلالينو حل دمانا ده قولها ديگان كادان نهينا أنا قول لنبروان كاوحن بلان قادنا نكا شقيانينو نبت قليه ده ديگمه ده هورينا هرغو شقيانيني ما تنوح كا شقيان دونا نبت قليه ده ديگمه ده دل يرتا ساسو كالوحن قو باقيا إياها ومويناها كلابا يبل شوين تكالي ريبو رمبا إنا يكود الشقيان نبت قليه ده وحن لنا هددوينين نصو دورتي كنول ديگمه ده بولما ولا ليال نبض innaga kunool iyadu inagu ma nool nabad la'aanna waa nabad la'aan nabad aan haysanno in ku wada noolnahay in ku tixfaanay in jaamacad heer jaamacadeed arurti maalinta dhalatay marayso tabasho waxaan tabanaynay inaan ku duminin tamashadu wadada ay leedahay aan u maraynaa nabadgelyadu waa qaali nabadgelyana waa nolol la'aan waxaan leenahay dawlad nabadgelyada iyada ka mas'uul nabadgelyada in la ilaaliyana waa wax waajib dibneeyeenu arkin dadweynuhu nabad ay ilaalinaysa dadweynuhu inay dib u arkin dawladdu nabad ay ilaalinayso waxa weeyaan kulli tada marka howlgal nabadgelyo la fulinayana waxyaala khaladaadii way iska dhici karaan way dadweynuhu tirsanayaan khaladkaana inaan eegno maahine sidee wax u samaadaan inaynu idhaahna haboon walaalaha xildhibaanada iyo walaalaha ayaa kulliita iyo dadweynaha xidhan labadaba kulliita waan ka howlgalaynaa waa howl noo taalla dadkiina soo doortay weeyaan inaan xildhibaanadan ka hadalno maaha dadweynaha laftooda mas-uuliyadii naga saaran tahay wax kastaana way dhici karaan dowladdana waan kala hadlaynaa inayna dhegaysato oo dee ummaddana ay u tudho annagana na dhegaysato nabadgelyadan aan ka wada shaqayno annaga iyo dowladdu waa wax meesha ku jira.